Somaliland iyo Taiwan ayaa kala saxday heshiiska maamulka xogta caafimaadka ee lagu maamuli doono isbitaalada Somaliland. Heshiiskan oo ka dhacay xarunta safaaradda Taiwan ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liban Cismaan, iyo safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Aaron Liu, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Taiwan ee Somaliland. Waxaana lagu kala saxday heshiiska maamulka xogta caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Aaron Liu, isagoo faahfaahin ka bixiyay heshiiskan iyo waxa uu ka tari karo horumarinta maamulka caafimaadka Somaliland. On behalf of the government of the Republic of China, Taiwan. Aniga oo ku hadlaya afka dowladdeeda Taiwan, waxa sharaf ii ah in aan dhammaystirno heshiiska maamulka xogta caafimaadka Somaliland, kaasi oo kor u qaadi doona xogta laga heli karo xarumaha caafimaadka. Guul weyn ayay u tahay Somaliland iyo Taiwan. Hirgelinta heshiiskan oo wax weyn ka tari doona maamulka xogta caafimaadka marka aanu bilowno ilaalinta xogta caafimaadka. Mashruucan waxa uu faa'iido weyn u yeelan doonaa bulshada Somaliland, dowladdooda, iyo weliba qorshayaasha caafimaad ee dejisan. And to benefit the people, to benefit the government, and also to benefit the health institutions. This project is cooperating with Somaliland Ministry of Health Development, Taiwan ICDF, and Kaohsiung Medical University Zhonghe Memorial Hospital. Mashruucan oo iska kaashan doonaan wasaaradda caafimaadka Somaliland, dowladda Taiwan, hay'adda u qaabilsan horumarinta ee ICDF, iyo xarunta caafimaad ee Changgun Memorial Hospital. Mashruucan waa mid ka mid ah 19 mashruuc oo dhinaca caafimaadka ah oo Taiwan ay ka wado Somaliland. Waanan sii wadi doonaa in Somaliland aan kala shaqeyno dhinac kasta. I continue to repeat that. Geesta kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liban Cismaan, isagoo uga mahadnaqay dowladda Taiwan sida ay Somaliland u garab taagan tahay. Ashiga caafimaadka ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan 2012-kii 17-kii Juun oo qayb ka mid ah aynu maanta halkan fulintiisii saxiixayno, taasoo ujeedadeedu tahay inaynu digital ama muxuu ahaaye electronic ka dhigno xogta caafimaadka Somaliland, gaar ahaan cisbitaalada, oo aynu ku bilaabi doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, marka dambena cisbitaalada kale waaweyn ee dalka runtii lagu dabixi doono. Waxay naga caawin doontaa inaynu fududeyno ama horumarino maamulka cisbitaalada, taasoo inoo sahli doonta inaynu adeeg wanaagsan gaarsiino bulshada Somaliland. Waxay inaga caawin doontaa inaynu helno xog rasmi ah oo inaga caawin doonta inaynu go'aamo rasmiya qaadano marka laga hadlayo xogta caafimaadka ee qofka xanuunsanaya, xogta caafimaadka ee muxuu ahaaye cudurrada dalkeena ka jira, iyo xogaha kale ee caafimaadka ee muhiimka oo aynu intaba imika ku sameyno si gacanta ah ama bugaag oo runtii daadunku imika aad uga baxay. Marka wuxuu qayb ka yahay casriyeynta iyo horumarinta caafimaadka Somaliland buu qayb ka yahay project aynu maanta halkan hirgelintiisa ku saxiixayno. Waxaynu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda aynu saaxiib ka nahay Taiwan, oo runtii caafimaadka dhinacyo badan baynu iska kaashanaa, laakiin caafimaadku sidii uu safiirku sheegay waxa weeyaan muxuu ahaaye projectska flagshipka ah ama muhiimada koowaad leh in aynu caafimaadka wada shaqeyno. Waynu ognahay caafimaadkeena wax badan baa laga qabtay Somaliland intii jirtay, caafimaad system caafimaad oo shaqeynaya baynu leenahay, laakiin waxaan la dafiri karin inay gaabis badani jiraan oo ah xagga adeeg bixinta, xagga qualityga, iyo xagga muxuu ahaaye digitalizationka, iyo muxuu ahaaye in xogteena ay noqoto xog si casriya loo kaydiyey. Marka runtii farxad iyo sharaf weeyaan waa maalin kale oo taariikhiya oo aynu muxuu ahaaye qarankeenu wax usoo kordhayaan. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa dowladda aynu saaxiibada nahay. Innagana waxay nagu waajiba inaynu ka soo baxno muxuu ahaaye maaha heshiis hal dhinac ah. Somalilandna iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay leedahay commitments iyo qaybo ay ku leedahay heshiiskan inuu fulo. Medical missionka imanaya ee muxuu ahaaye hawsha fulinaya
in la daryeelo oo muxuu ahaay la hayo oo meelaha ay galayaan iyo meelaha ay ku shaqeynayaan iyo cidii la shaqeynayaanba runtii loo fududeeyo oo mas'uuliyad ay leedahay dawladda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku maxamed abdirahmaan kalsan tv hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت